adduunka aanan ku noolahay dadku waa kala duwan yihiin, yacni waa kala fikri duwan yihiin, waa kala ra'yi duwan yihiin. Shakalka wejiga Ilaahay suu noo abuuray, yacni qof qof u eg oo eg ma jirto. Haddaysan de mantaane ahayn, dabca mantaana qaar xitaa ma isku eka. Muhiimadeenu taas maaha. Muhiimadeenu waxa weeyaan ummadda Ilaahay khalqigiisa uu abuuray waa kala hobi. Yacni qof baa gaari wada jecel, qof baa jecel inuu meyd ka dhaqo, qof baa jecel inuu meyd ka xabaalo, qof baa jecel inuu musqulaha nadiifiyo, qof baa jecel inuu diyaarad wado. Yacni waa la kala hobi duwan yahay. Laakiin bal ka waran dadka jecel, dadka jecel in ay nafsadooda khatar u geliyaan, abaad waad ay nafsadooda khatar u gelinayaan. Dadka qaar waxaa jira, yacni hadda aniga hodane gurigaygan saaka ka baxaya, waxaan u socdaa magaalo ama keen ama duur ama saxra ayaan u socdaa, qofna muu sheegay telefoonkayga maybe inaan qabto, laakiin exactly qofka muu u sheegay. Meesha aan u socdo ama magaalada aan u socdo ma ahan magaalo aan horey u arkay, aan horey u aqaanay, ma ahan. Yacni waa khatar lugahaaga ku doono, ya weeyaan. Gabadhaanina hadday ogaan lahayd inay tan ahaan doonto aakhirtaankeeda, iyo qof walba oo bani aadan ah oo jecel hobigan aan ka hadli doono maanta, arma joogtido hanoo bilaabo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaag solaaladayda qaaliga, waana walaashiin hodane jalka adiga daawanaysan oo jalkani adiga barateen hodan online. Haddaad naga cusubtahay, daawada soo dhow gacmo furan, subscribe ku dhiirigeli videogana, likes like fara badan free maahano, iska saara laygta, ku shuba laygta, waa mahadsantihiin. Wixii taliya tusaale aad qabtid qaybta commentiga igula wadaag, wixii su-aalaa qabtid waa kaaga soo jawaabi doonaa biidnillaahi alkariim. Siina sheer garay sheerta koronaada, waa mahadsantihiin. Maanta intayn joognaa maa garanaysaa sheekoy ku nacay. Horta dalka Holland hadda ka hor I think laba qiso inaa kasoo daag, tanaa qisadii saddexaad ah. Nagno landeernimo, maanta waxaan joognaa Holland. Holland yaa iga daawado, dadka Holland iga daawada commentiga, iska soo baray jeereer America. Okay, qadiyadaani waxay dhacday 2018 December ayay dhacday, yacni qadiyad cusub waay, yacni amin, yacni mar dhowe dhacday. Waxay ka dhacday weliba Holland Amsterdam, magaalada Amsterdam la yiraahdo. Gabadhaani hadday ogaan lahayd selfiga sawir, yani selfie adiga daawaday maalinkii meeqa jeeraa sawir selfiga gashaa, qaybta commentiga igula wadaag. Aniga hodane yani hadday isfaaniin maalinka dema aragtay oo shidnahay, yani shin maalin walba shidna, laakiin waxaa ka wadaya maalinka labisto ee banaanka u baxaayo ma la sheegay, laakiin maalmaha kale maybe hal ama labo marmarna ismaba sawir. Ilaahay baa runtay ugu jeclay, ma la isfaaniina heel maadareyaalo. Okay, laakiin gabadhaan hadday ogaan lahayd, hadday ogaan lahayd last selfigeeda inuu sawirkani noqon doono, maxay sameyn lahayd? Of course meeshay joogtay inta kasoo kala fireyso ama soo kala jiirayso back to home ee naqan lahayd, soo maahan. Okay, gabadhaani aan idin baro marka. Gabadhaan magaceeda waxaa la yidhahdaa Ann Viber, magaceeda saas ah, Ann Viber. Ann Viber asalkeedu Hollandees waa, yacni maahan dadka wadanka degay ee no, Hollandees waa asalkeedu. Ann waxay jirtay 25 sano. Ann sida la sheegayo laba walaalood oo kale ayaa la dhashay, laakiin Ann wax guur ah hore uma aysan soo marin, oo waxay ahayd yacni gabar weli la guursan ayay ahayd. Waxay ka shaqaynaysay en meel oma aragtay adii travel agency-ga oo kale ay ka shaqaynaysa, la sheegay ay ka shaqaynaysa. Gabadhaani boyfriend way lahayd oo ay weliba ilaa iyo jaamacaddii ay isoo from jaamacadda, yani markii jaamacadda ay bilaawday ay wiilkan isbarteen jacaylka, isku sheegtay waa ku jeclaan, waa ku jeclahay, haya let's go, ma fahanteen. Ilaa iyo waqtigaas ayay jacayl, yani de ay jilaayeen, ay jilaayeen, jacayl jilaayeen. Okay, laakiin wiilkaas dadka isku agaadan anaga camal ma ahan, mugta aniga diinaan leenahay, yani waa yani meher ma jiro, laakiin yani waa fahmaysaan, maaho waxaan ka wado. Yes, qofkii smart uu fahmaayo,
hooyooyin ay daawado walaalayaalo adeerayaal waaweyn da waaweyn oo dhali karaan daawado iyo caruur yaryar of course caruur yaryar marka maxaskaxdooda in la ixtiraamo waay anyway gabadhaani waxay jecleed dalxiiska dalxiis inay wareegto caalamka ay jecleed yaa jecleen dalxiis dalxiis qofaan jecleen miyaa jiro adduunkan waa may okay dadka dalxiiska jecel laba mid ayaa xakamayso the ko waa baasboorka waraaqada lagu dhoofay lagu wareegayo number one de number two noo qof jeebkiisu ciilay waayuhu ciileen ma fahanteen hadda aniga gabadhaana hoobana way iska wareegi laheed laakiin waa kan covid-19 qaaralaasi maba dhihi karibay anyway gabadhaan dalxiiska jecel laakiin dalxiiskaa kale ah dalxiiskaa kale ah labuu kale yahay dalxiiska anigaan jeclo waxa weyn inaan baxo hotel ku dego magaalada sooda ha laakiin dalxiiska labaad badanaa moogi inay soomaaliya jecel dalxiiskaasi inay jiraan hadday jiraan adiga daawad ah ka mid tahay bal ha anaa hodana dalxiiska noocaasa jecel qaybta commentiga iigu reeb waan akhrin doonaa commentiyadiin dalxiiska gabadhaani ay jecleedaan waxay tahay anoo idinku dheereyna waa idin kormara hadda anaa iska soo qaaday tamam saa u fahantaan aniga hodane waxaan ahay gabadhaas camal aa ahay gabadhaana waxay jecleen dalxiiska nooca waxaweyn magaala u socotaa moogtahay magaalooyinka weliba waxay jeceshahay tuulooyinka tuuley jeceshahay number one meelaha duurka duur cad saxaraha keymaha ayay jeceshahay waa aragtay filmaanta horarka badanaa saasaa loo jilaa waxay qaadataa khaymad yar af soomaali khaymad waxa lagu dhaho maaqaani khaymad ayay qaadataa bacaha yaree siibada leh oo dadka waxyaabahaas jecelay ee meeshii da adu hurda ku qabataba intay dhigtaan ay dhex galaan siibada xirtaan ay seexdaan kadibna soo kacaan oo dhabarka ay saaran karaan ayay qaadan jirtay saxaraa markay tegayso cid ma u sheegaysa aan ka ahayn boyfriendkeeda ya boyfriendkeeda weliba boyfriendkeesu asaga sheegay maalinka u sheegaysa meesha u socoto waa maalinkuu raacay yani raacay laakiin hadduusan raacinin ma aysan u sheegi jir waxay dhihi jirtay yani haddaan kuu sheego ma dareemaayo ma aragtay farxadda aan dareemi jiray ma dareemaayo so haddaadii raacaysa lesco waa kuu sheegaa meesha u socon haddaadii raacinin aboode fadhi mana kuu sheegay maalinkaan soo laabta aygulkooliyo waa isku dhammaatay hooyadeed muu sheegso walaaladeed muu sheegso boyfriendkeed muu sheegayso way iska baxaysaa keligeed duur waraabay joogay tegaysaa yani qofka bini yani waa dalxiis khatar leh yaqo qofka bini aadamku naftiisa khatar gelin karo gabadheen marka dalxiiska noocaasay jeceshay maa dalxiiska hoteelada lagu degaye beledka vacation ma ahan kuwaasay jeceshay oo khatarta ku jiro qofka bini aadamka nafsadiisa u khatar gelin karo okay gabadheen yari deynaa gabadhaani waxay rabtay inay tagto tuulo tuuladan magaceeda afka hollandeskas waxay ku dhahaana layidhi dendolder i hope inaan magac sax u dhahaayo waa qariyad waa baadiye tuulo yar waaye oo kamida dalkaas holland ku dhex taalan sheegwe dendolder ayaa la yidhahdaa meeshaasi gabadhu markaa u socotay ma fahantay gaari maysan wada waxay qaadatay biskileto baskiil ama baskileto ayay qaadatay saaxiibkeed uma aysan sheegin oo muusan ogeyn saaxiibkeed inay dendolder u socoto ma uusan ogeyn ee yacni saan idiin soo sheegay waa keligeed iska baxday kadib waxaa dhacday baskileetada maxay ku wadatay backbagga boorsada gadaal backbag ayay wadatay iyo umbrella oo umbrellada ayay wadatay okay kadib waxaa dhacday jidka iyadoo socoto in markay weliba baxaysay ayaa wuxuu ku yidhi saaxiibkeed hayay waxay ahayd bilaabu inay israacaan markaasay de last minute le loo sheegi jiray asaga xataa meesha loo wato maahane looma sheegi jiray anyway waxaa kusoo baxday saaxiibkii marka shaqo wuxuu yidhi inaan shaqadan maka tegi karin marka shaqaan leehay ambisi waa kaxuma alle iska bax laakiin hasoo daayn soo noqo isla caawadaba markaasay tiri maya yani tuulada u socda waxay waafagta waxaa dhici karta inaan beri soo laabto wuxuu ku yidhi maanta roobaa di'i doono oo dee waakwa ujeedaayo waxaa jirta fad ayaa jira ee iska joog maya tiri waa baxaaya mar walba fadku waa iska jira marmar asoo fad jiro uu roob di'inaa jirta waa iska baxaaya sidii ayay ku baxday saaxiibkeed markaa hadda waqti xaadirkaas ma oga meesha u socoto ma fahantay inay socoto lau ogyahay kadib waxaa dhacday markay baxday kadib adi afartan daqiiqo sambor ma ay haysaaka
أفرتن دقيقة ميل مركز سين مقنطة هاي أيا وحي أصدرتي بوي فرين كيدا سلفي غاس أد أجيدان صور غاس سلفي غاس أيا أصدرتي مركز أيا وقرتي ماان تروب عدو أويو من الفيلين إنو روب دقايو أو رحلة ديدي أما السفر كيغا أيو إيغا هلي طبعا وصاوع وحكويدي هدو روب دقايو هزقلين الخطر تاسي إسكا صولا وحي كتير مايا روب كساس ومسي وينو أو وحي أو إيجي هاي روب وحير كدبو استاجي دونا إيه وإسكا بحايا ساس أولو سعا أوكي سيدي أيكو سعتي قبدي أفر مالموت تلفون كيدو دنسي هاي 4 days مركي لوايي ميل عق إيجان إيه ديكتي إيه فاملي قيدينا ميل فيري قفكو هبحو قفكو لاكا درحيساتو وهوريق وحي روب هاسو بيادوب أساق أبوذو محو لكن قفكو ميلا أوها قايتيد يالو لكن دد كاني ما إيسن هي سنين مالي وغوها غاقان بوليسكي ماركا سيدو رادسك وغجري وغجري last time ماركيز بويفرين كيدا اي سوو عيسي لوكيشن كي اي جوكتي ايالة تغي وحالا أركي إني كفك تهيو ماشاس أودي طبعا اي كان أقاقدي لكن وحرا الأسر إيه واي واي وحالا عادي ماركا مال حاب ير أو بي ير أو الوبي أو كالي إن لغا أركي بورسة ديقلي بورسة باك باك يدي أيا دا فهم بوليسكي دادا أركيان بوليسكا لوعي وإما دي واقع دين ديقي كويا ليالا لغا قادي دي إن إيه وحالا غي هلي لبقف ديقو دا لبقف و أنفايبر إيو نين كان هورتو بلاوغي إن سور كيسا يعني وال وا وا والو ود قريو صوره وادو جيدين ساس عمل على لغو ده ديغو شعاعه وجي سلسار ارونو باي لو قارينو لكن هلكا صور ميدان هي وا كواي او مال سو بندين نين كان مغييسا وخا ليرادا مايكل بونيور ايا ليرادا مغييسا مايكل بونيور ان ماركي ديغا لغا هلي بورسادا او لو سو قبنايي وخه او كو جيراي بو اسبيتال كدات كان مينتال كلغا هاي ديمير كلغا هاي ايو كو جيراي نين كاني طبعا ولا سو قاداي وخا لغليي باريتان باريتان كي ماركي لغليي كديب ايا وخه ييري انو غبدا ماركا سوركيدي لا تسخوريي سو اركي غبدان وانا اقانا لكن منول لكن هي منول واك خوما هاي وخي كو دحاي بلسي وركا لغو ييري او اديغا تيدا كلو وا حنوسن ديسا اوغا سو بخداي هوسبيتال كا ديميركا إن كان قبل ده وحي كده عيانة وتجي نين كان عن إذن برا نين كان مايكل بونير وسودانيس دحجر هولنديس تركز أورشة السجنة إن سبيتال كمان تلك وحي لوجي نين كان كهر وحي كجري جل كي كجري أيو كحان وصدي وإصلاح لي أصو جل كجري أيو إصلاح لي كدي ولا ساق هذا وحي لجي سبيتال كأودت كدي مركا لها هاي واي فانت أملاينا دعوة صوت وجري جل كوحي هاد قبل يرسيدي يتوين جركير أيو فرح مي تاس أوجد أي دولة وحي أو حكم دي سجال سنة أو جيل إيه شان سنة مركو حرنا أيو سلاح لي يعني أو واشي أمو سلاح لي كدب أيو حالي جي اسبتال كدي ميركا إيه دال كاس هولن يعني أرونو ما شرعيق هولن كيني ويا لمزا يورو ورنا كسيما أرونو تاس إذن كاسو شيك دون وحا إيما قال دادك دي ميركا لغا هايو مركا أدو بشي هالمر أما لبادي ويك هالمر إلو أقولي هاي إني بحان أوي ووغ سو سميان يعني سوق الجيران يعني. لكن قصب وانه لا سعدا شقاله كمد اه شقاله هوسبيتال كدمرك ني كان مركب مايكل مارين كاسي قفكي شقاله اي ودي لها ايا سو داهي مركب ويز دي جي مادام ددك اركي شقاله اركي انو روناده قف لا راعين اي سنجن هالغيري هسودين هداف فكتي لكن عقوبه وكو سي زياده سو صباح بح سوير فر سوير جيري سو لابا واي فانتين امالين اني كان هذا الشكل سو ايدين كغدا gabadhi maxaa ku dhacay waay wuxuu yiri maalin maalmaha kamid ah ayaa scooter ayaa wadtay scooter kan waxa seenaysa tabaan in isbitaalka seenay scooter kan leeyay weeri aniga oo warwareegay all day time keygi break ku jiro waay labadii week ama bishii hal mar ayaan loo ogol yahay bixitaan ayaa waxa arkay weeri gabadhani ayadoo bicycle wadata طبعاً جدك أستاذ بيروان استاجي مركز هم كويد بيري يا تاين تو صعتام حي أدي قبل لي وحوجي وفهمي سو فرح ميدد وبناتين مركو فرح ميكد واقع اللي ذو هم كويد بيري ورياح قيلين أمس قيلين أمس دا قيل ذو قيل سيود وكدي لا نفطن كعك قادة ذكر أمس أفكار قبصة
way si qayqaylida wiiri waan xanaaqay nervisaa naqday kadib waan dilay yacni way u dilay weeye waxa weeyaan qaadanay maskaxdu soo ma idiin sii faahfaahinay wuu dilay markuu dilay kadib wuxuu sameeyey wuu baxay wuxuu doontay bleach bleach waa taqaani soo maaha bleach ayuu doontay iyo maxaan ku dhihi lahaa maro yar maro oo ma aragtay go oo kale oo lidlkiyo meelahaas lagu gadayo ayurba lidl waa qabtaa aday arono dukaamada lidlka oo kale la sheegaya ayuu u doontay bleach iyo maro weyn marooyinka qaar waa arkay seel ah oo go camal ah ayuu u soo qaaday bleachtii dhulkii ayuu ku tirtiray gacmihiisii skuuterkiisii uu kaga tirtiray iyo gabadha biskileetadeedii waa u qaaday gabadhii meedkeedii u qaaday meel wuxuu geystay adu u dhaxeyso markaa biskileetadeedii uu ku wadaa kor saaray asagoo garab lugaynayaya marka meeshuna duuray aheed uu yiri oo waxaana loo arki waayey waa meel duur gawaari ma soo soco mari karto shacab ma soo mari karo adu meel geri go-aan camalay aheyd adu meel u jirta markaa dhowr iyo labaatan daqiiqo meeshuu ku dilay ayuu gabadha geeyay wuuna ku aasay markuu aasay kadib oo soo laabtay biskileetadii ayuu ka nadiifiyey dhiiggii boorsadeedii dabcan uu taataabtay marka asaga dhiiggiisa maxaa hodanay boorsada geewala asaga lama dilin asaga waxaa lama dilin waaru laakiin asaga way xagxagatay waa idin sheegay marar badan qofka bani aadamka marka la dilayo naf baa hayso uu xarbinayo qofkani meele iska qabadan iyo iska celidan uu dhahayo ayay xagxagatay saas ayaa marka keentay inuu dhiiggiisu taabto boorsadeeda kadib waxaa dhacday boorsadeedana buxeeradaas agteeda ku tuuray biskileetadeedina wuu qaaday wuxuuba asaaba hore usii qaatay oo wuxuu ku agtuuray isbitaalkii adu meel 4 mile camal u jirta ayuu kusoo tuuray kadibna wuxuu iska xaadiriyey isbitaalkiisii yani qofkaas maa la dhihi karaa waa waalan yahay ilaahayba nafta la geliyey anyway dabcan waa wax laga naxo isbitaalkii xataa waxaa la saaray ayagana waa la ciqaabay oo dambeeta in qof xanuunsan lasoo daynin oo walk hadday rabaan ama socsocod hadday rabaan isbitaalka dhexdeeda leh inay ku socsodaan banaan dhanaa laga mamnuucay isbitaalkaas le waaya yacni qaanuunku ma isbedeli laakiin isbitaalkaas keliya laga mamnuucay ninkiina dabcan waa laga soo waday oo waxaa lagu soo celiyey jeelkiisii waa maxkamadoodu marka waxay bilaabatay ahayd July 2019 isla September ba waa la dhameeyey 27 September ayaa dowladdu qaadigu wuxuu ku xukumiyey ahayd 25 sano oo jeel ah qadiyadda unviber waaye gabadhaan selfiga last selfiga gashay waaya qadiyadeedii waaye bilaawgii ninkan 9 sano ayaa lagu xukumiyey ahayd 5 sano markuu ku jiro ayuu dhimirkiisu yacni u waashay ahayd 4 sana u dhinaa moogtahay 25+4 hore gabadhii kufsigeedii hore ugaga uga soo hirtaa laisugu daray 29 sano jeelka ku jiraa markay u dhammaatay 29 sano waay inshaa allah haddii la nool yahayne markay u dhammaato ma soo baxayo waa la dilaa yani ma fahantay waa 2 kufsi because unviber wuu farxumeeyey 2 kufsi iyo dil waay 3 qadiyadood waay 29 sano jeelka markuu soo leefay kadibna uu soo xagu kasoo bixi laa ma soo baxay waa la dilaa oo dil cerbada sunta ah ayaa u ballansan allahuma najina ya rab asxaabii qadiyadeenni waa kaas marka haddii aad adeega soomaaliya oo idaawana am soomaaliya u sheekeeyaaye hopigaasoo kale haddaad leedahay khatirteeday leedahay ka fogow haddaad vacation rabtid iska bax ilaa magaalada dariskaaga ku noqto hotel yar deg dadka u sheeg familigaaga la socodsii dadka kugu dhug la socodsii meeshaad tegaysa meeshaad joogtid waxaa lagula socdo oo ma aragtay hayskoobina because adduunka xulba iska dhici karo wadamo qurbana waa la joogaa i hope qadiyada maanta inaa wax ka fahantay misaba inay idin cajiibisay taasaa muhiimadeeda ah qadiyadii gabadha yare xanaan magaceed xanaan xusaam oo gabadha yare tiktok caanka ku ah oo dalkaas masar qadiyadeedana waa duubay waa diyaar waxaan kusoo dayn doonaa hodan online family marka halkaas ka daawada pin ayaan kusoo qaban doonaa qaybta commentiga shaashadan waa soo saari doonaa bilaab videoga haddaba idinkaase waa wixii qabano walaashinoo intaan kulma xidinkaga tagaya fi amaanillah.